Somaliland waxa markii ugu horeysay waxa ka dhacay tartanka ciyaaraha fudud ee loo yaqaan orodka waxana ka soo qayb galay ciyaarayaha caalamiga ah waxana la ordayay 10 km ilaa 24 km ee loo yaqaan maratoonka waxana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xubnihii soo qaban qaabiyay orodkaasi ugu horeen waxa halkaas ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo mas'uuliyiinta kale ee kulankaasi ka soo qayb gashay waanu soo dhameysanay hawruntii muddo dheer soo socotay waanu u mahadnaqaynaa dadkii hawsha gacanta ka geystay ee xilka weyn isa saaray ee wax weyn shaqada ballaaran qabtay dadkii reer Soomaaliland muwaadiniinta ahaa xubnihii waxa weeye ajnabiga ahaa in alla intii kale iyaguna gacanta ka geysatay mid dhaqaale mid fikir mid maskaxeed mid waxa weeye cududoodii in alla inta waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantay arrinkan waxaa muddo 3 sano ay ka shaqaynaynay aniga inaan ka halkan joogo oo iyo dhalinyaro kale oo reer Soomaaliland oo halkan jooga Maxamuud, Cali, Cumar iyo Khadar iyo marka muhiimad waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan Soomaaliland marathon sameyno oo ay la mid noqoto London Marathon, New York Marathon, Boston Marathon marka muxuu ahaa qaybta xagga imka London waa urur ka rajisareysan oo waxaan doonaa sanad kastaba haddii Ilaahay ilaahdo inay yimaadaan dad maxay hada magarsa international ah oo Soomaaliland gudaheeda ku carara taasna loo qaybood looga faa'iideysto number 1 qof kasta oo ajnabi waddankeena yimaada haddii uu doonayo ambassador uu noqdo doonayo ama Mareykanka ka qayb qaadan kimid USA Canada Australia Germany Italy Poland waxa soo dhameeyay kooda yimaada marka waxaan doonaa sanad kasta waxa uu yahay ilaahdo in ay dadka famous iyo dadka caadana saafu yimaada marka sanad walba kii kuwad ay ka noqonaan talabada waxaan doonaa inuu ka sii xoogana ka saddexaad vitaminka afraad gaano waxaan doonaa Soomaaliland marathon inuu dalan mid noqdo London marathon ka kale halka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada yar ee soo xilqaantay reer Soomaaliland ee 180 ku orday orodkan wuxuu noqonayaa orod joogto ah soconaya wuxuu noqonayaa sanadka dambe intan iyo in ka badan inay noo timaado waa suurtagal oo ajaniba innaguna inaynu sii tababarno oo tababar wanaagsan sii qaadanoba loo baahan yahay inaynu marka dambe wanka wada qaadano loo baahan yahay munaasabad aad iyo aad u qaaliga weeye waa markii ugu horeysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay inagala qayb qaataan orod yahano caalamka muddo dheer tartamadiisa ka soo qayb galay oo qaaradda Yurub ka socda dalal kala duwan waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah oo horseedaysa oo tilmaamaysa Soomaaliland inay tahay dal nabadgelyadiisu taam tahay ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartooyadii kaalmaha hore ka galay orodkaasi maanta ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland Xamse Jaam Xuseen Awowo Star TV Hargeysa